السلام الله عليكم كل وناكسنا قيارتنا لا سقطة meel kasta oo dunida ka joogtaan qodobada aan idin haya waxa kamid ah madaxweyne Trump ayaa wajahaya wajigaba xoog leh oo uga imaanaya dalalka NATO isagoo sidoo kale maanta uu kabaha la dulmaray Trump dawladda Ingiriiska Talyaaniga iyo Spain ayaa dhabarka jabiyay kadib markii ay diideen in uu isticmaalo saldhigyadiisa si uu dalka Iran u weeraro talaabo kale oo maanta uu Trump sheegay inuu qorsheynayo ayaa lagu tilmaamay ismiidaamin dagaal haddii uu arrintani ku dhaqaaqo waxa laga baqayaa xiisadda gobolka bariga dhexe in ay faraha ka baxdo suuragal ma tahay Trump in uu xoog ku soo qaato uranium-ka la hodmiyay ee Natanz yaala gudaha waddanka Iran isagoo ka baqaya dawladdaasi waa Tehran in ay hesho hubka nuclear-ka maxay tahay waxyaabaha qubarada caalamiga ay ka degayaan ciidamada Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen inay u diyaar garoobeen dagaal qaadan karaya waqti dheer oo toddobaadyo kale noqon kara iyagoo diyaariya ciidamadii iyo waliba qalabkii dagaalka ee militariga ay isticmaali lahaayeen waxa halkan ka muuqata Netanyahu marnaba inaanu doonayn in dagaalka la soo afjiro iyadoo maanta Iranna ay si ba'an u duqaysay qaybo kamid ah dhulka Israa'iil midowga Yurub waxay ku dhawaaqeen haddii Xuutiyiintu ay isku dayaan inay tallaabo ka qaadaan maraakiibta ganacsiga ee maraya badda cas iyo marinka Baabilmandab inay qaadi doonaan tallaabooyin xoog leh oo saameyn ku yeelan doona jiritaankooda taliyaha ciidamada howlgalka halkaasi jooga ayaa si weyn u hanjabay xilli Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen maanta dagaalku inuu sii xoogaysan doono wasiirka difaaca ee dalka Mareykanka Pete Hegseth waxa uu yiri waxa la joogaa xilligii nimanka la yiraahdo Iran gacan loola tagi lahaa si dhammaystiran ay u qaadan lahaayeen wada hadal sandulla ah oo Mareykanku aanu ka labalabayn doonin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya wajigaba uga imaanaya wadamada NATO kadib markii dawladaha Talyaaniga iyo Spain ay diideen inuu isticmaalo saldhigyada wadaaga ah oo ay Mareykanku la joogaan iyagoo yiri suurtagal maaha in halkan laga qaado weerar abaabulan oo mustaqbalka saameyn ku yeelan kara guud ahaanba gobolkan labadan dawladood waxay si weyn uga soo horjeedaan faragelinta military iyo dagaalada xoogga leh ee ka soconaya gobolka bariga dhexe iyagoo dhowr goor oo kala duwan cambaareeyay waxaana arrintan ay ka dhigan tahay qubaradu ku tilmaamayaan in Trump uu dhabarjab kala kulmayo saaxiibadiisa gaashaanbuurta NATO sida hadalka loo dhigay dhinaca kale madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa maanta si kulul u canaantay waddanka Ingiriiska waxana uu u sheegay in ay dawladdaasi tahay mid fulay ah oo ka baqanaysa isticmaalka marinka Hormuz waxa uu yiri waxa loo baahan yahay mararka qaar inaad qaado tallaabo geesinimo ah suuragal maaha markasta Mareykanku in uu idin difaaci karayo xiisadda NATO u dhaxaysa hadda waxay bilaabatay in warbaahinta si toos ah la isaga dhaliilo iyadoo ay qarka u saaran tahay isbahaysigaasi gacanta Trump in lagu burburiyo haddaba dawladaha qaar ayaa la eegi doonaa mustaqbalka si ay arrintan uga jawaabaan haddii dagaalku uu sii labalixaadsado howlgalka midowga Yurub ee badweynta badda cas loo yaqaano ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka dhana ciidamada la yiraahdo Xuutiga waddanka Yemen kuwaasi oo wada qorshe howlgala oo ay doonayaan inay ka sameeyaan marinka Baabilmandab kooxda ayaa ku dhawaaqday inay tallaabooyin ka qaadi doonaan saldhig aan ilaahdeen maraakiibta ganacsi iyo kuwa kale ee maraya marinkaasi ee gacan saarka la leh nidaamyada Israa'iil iyo dawladda Mareykanka horay kooxda Xuutiga intaanay dagaalada joojin waxay dhowr goor oo hore qoosisay maraakiib halkaasi marayay iyo doonyo looga shakisanaa in ay Israa'iil u wadeen adeegyo kala duwan haddii arrintan ay soo celiyaan iyadoo marinkii Hormuz uu xiran yahay in Baabilmandabna ay arrintan ka soo kororto waxa lagu macnaynayaa mid xaaladda dunida iyo amniga caalamiga ah iyo noloshaba qaali ka dhigi karaya oo xaaladda si adkeyn kara sida qubaradu ay tilmaamayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa lagu eedeynayaa inuu isku dayayo inuu qaado tallaabo loo arko qariska tuurnimo isagoo la hor dhigay dhowr qorshe oo kala duwan oo ku saabsan
in uu si xooga ku soo qaato uraniumka la hodmiyey ee kunka rodol gaaraya ee yaalla halka loo yaqaano Tibris ama Natanz oo ka tirsan Tibris ama Isfahan oo dalka Iiraan ah. arrintan ayaa waxay ka dambaysaa markii qaar ka mid ah saaxiibadii ay soo jeediyeen in haddii Iiraan uraniumkaasi xoog looga soo qaado ay ka dhignaan karayso dagaalka in si degdega loo joojin karo aan jiri karin qatar weyn oo dhinaca ammaanka. laakiin uraniumka ayaa ku jira dhulka hoostiisa halkaasina lagu qamiiriyey waxaana ka horeeya saldhigyo kala duwan oo ciidamada ilaalada kacaanka ah ay leeyihiin waxaana sidoo kale lagu ilaalinayaa agab military oo ay ka mid yihiin diyaaradaha isqarxiya ee keligood iswada. tallaabo kasta oo ciidamada Mareykanku ay halkaasi ku dhaqaaqaan waxay qubaradu ku tilmaamayaan inay tahay mid halisteeda leh oo loo arko ismiidaamin dagaal uu Trump dhaxda u gali karayo. wasiirka wasaaradda dagaalka ee dalka Mareykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay in dowladda Mareykanku ay qaadi karayso tallaabo xoog leh haddii aanay dowladda Iiraan si sanduulla ah ku aqbalin wadahadalka iyo wadaxaajoodka dowladaha kala duwan ee gobolka bariga dhexe ay soo bandhigeen. dowladda Iiraan ayaa horey u diiday 15 qodob oo u muuqanaya in loo yeeriyay si ay wadahadalka u galaan taasi oo ka yimid Trump isla markaana uu soo dhaxmarsiiyay saaxiibada wadahadalka ee Pakistan iyo sidoo kale wadanka Turkiga iyo Qatar oo ku lamaan. hase ahaatee hadda Hegseth waxa uu leeyahay haddii luuqadda diblomaasiyadda la diido waxa ay aqbalayaan oo kaliya waa luuqadda dhawaaqa gantaalaha iyo bambooyinka culus ee ka imaanaya gudaha wadanka Mareykanka oo si aad loogu garaaci doono wadanka Iiraan. ciidamada Israa'iiliyiinta maanta waxa ay qeexeen inay diyaar u yihiin in ay qaadaan howlgal dagaal oo socon karaya muddo dheer oo ka ballaaran intii la filayay dagaalkan in uu socon karayo. afayeen u hadla ciidamada ayaa ku tilmaamay waa Israa'iil in ay markan diyaariyeen howlgalkii ugu cuslaa oo qaadan doona toddobaadyo kale. diyaaradaheenu waxay duqeeyeen in ka badan 70,000 oo bartilmaameed ayuu yidhi afayeenka xilliga uu hadlaya tan iyo dagaalka markii uu bilowday 28 bishaynu ka soo gudubnay February. xiisadda bariga dhexe ayaa u muuqata xilligan inaan xal loo heli karin. maanta duqeymo adag ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil waxaana lagu soo warramayaa khasaare xooggan in uu gaaray magaalooyin ay ka mid yihiin Jaliil iyo Tel Aviv oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. duqeymahan ayaa la sheegay in ay ka dambeeyeen markii la weeraray xarumo biyaha iyo korontada bixiya oo ku yaala dalka Iiraan oo saacadihii la soo dhaafay duqeymo xoog leh la kulmay. Taran waxay ku dhawaaqday in marnaba aysan aqbali doonin dagaalka si degdeg ah inay u joojiso oo ay xaaladdu ka sii darayso halka maanta ay taagan tahay. ikhtiyaartayna la socotay tabinta qaybtan iyo barnaamijka qubanaha wararka gobolka bariga dhexe.